بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ان داود يا وائل سلامي ميل كاستو اد بنيده اد كجوكتان ان واني ولكن محمد بوتان وحا ان غربكي مدك فديا شيخ حسن سغو وحنا سدو كره ان غربكي مدح فديا ان شيخ عبد الله عثمان ان او الله اجر هكسي كميد علماء مغالده مباسا رنتينا دعادو مغالده مباسا كدعدي ان 10كي بشي ان ديسمبر سنتكي تغي 2020 magaalada Mombasa ee gacan weyn ka geystay oo ah qoys ee Soomaaliya oo walaalaheena dhalinyara oo ee kala ah Maxamed ee Jaamac iyo walaashin Shukri Ismaaciil oo laba ilmood ay uga shahiideen ama uga geeriyoodeen dab xoogan oo gurigoodii ka kacay isla markaana halkaasii ay ku dhinteen sabar ay qoyskan muujiyeen walaalaheena Soomaalida ee Mombasa ku nool iyo qaar kale oo dunida daafayda ku nool ya gargar in soo gaarsiyeen maanta halkan aan joogno waxa ay culimadan ay ku wareejin doonaan isla markaana ay ku bixin doonaan in lacagahi ay culimada qaar masajidada ka soo aruriyeen iyadoon ay sidoo kale jirto in Ilaahay ajar ka siiyo in qaar kamida hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Mombasa ku dhaqan ee culimada laftigooda ah inay laftigooda dadaal ay wadaan oo ay qoyskan ay damacsan yihiin in wax wanaagsan loo qabto oo wax wanaagsan loo taro wulina ay u maqan yihiin oo ay wax wanaagsan ay doonayaan in ay u qabtaan gargaarkeenana ay dalbanayaan wili sida aad ugu soo gargaar lahaydeen waxa kale oo ka dhiman maadaama qoyska laba cunug gurigooda u gubtay hantidooda u gubtay hantidii ay ku bilaan meeshaas halkan ay hadda joogaan oo aan ku soo booqanana ay dad muslimiina ay ku soo dhaweeyeen martina saddex maalmood baa leeyahay wax ka badan lama sii ahaado marka laakiin hadda waxay ku soo moodeen muddo laba bilood ah ayay halkan joogaan iyadana hadda bishii saddexaad la sii gelayo insha allah bal lacagtaas ayaa la wareejin doonaa wixii gargaara oo aad ka qayb qaadan kartaana telefoonada shaashada idinka muuqda ayaad kaga soo qayb geli kartaan oo aad kaga soo qayb qaadan doontaan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ربي سبحانه وتعالى يا ما هذا إسكاله ما أنتو حنجوجنا جرجي فاميليا حن إلهي سبحانه وتعالى أضبر لنا والدين تعرفتوا لمشى كوبا سي إنه مسلمين تا خير الله سي أنت كقب قاضتي وحي إلهي سبحانه وتعالى كران كودا كدغا اي سو جمعيين انيغا او ودا سوقنا مغايده وا شيخ حسن سغو وحا الى سوالا شيخ عبد الولي عثمان فاميلي ايان لا جوغنا ان شاء الله العكتي ان سو اورورني ايان مانتو كو وريجينينا وحن إلهي سبحانه وتعالى كبر يينا انه سمر ايمان كسيو ماشي تتكي يعني السود دالي او ايغانا قعنت السود تاقي السود يبتي انو الهي اسوان اجر حسنات كسيو يا ماشي كسو بحيينا الهي ابركة ان شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على عبد ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم اما بعد مقعي هو عبد الولي عثمان sida uu shakhsigu uu sheegay maanta waxaanu joognaa familygii uu gurigu ka gubtay December 10-keedii Maxamed Haaji Aadam iyo gabadha walaasheen ahee Shukri Ismaaciil oo laba ilmoodna ay gurigu ku gubteen muslimiintuna ay u damqadeen oo aad iyo aad arrinta iyada loogu damqaday aana loo kala hadhin bal maxay ahayd haday noqoto maxay ahayd ilmihii duugtoodii iyo isbitaalkoodii iyo xitaa dib u dejintii reerkaas walaaluhu aad iyo aad bay gacan fiican uga geysteen aad baa loogu damqaday dhammaan intii gacanta ka geysatay rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu sadaqadooda u aqbalo فملكاسنا إن ربي سبحانه وتعالى أولاد داس أصغيري إن وقدقوا الشفاعة محي أهدي مالنك قيامة وحي أنو سوء أرور إن طبعا كل
dadaalku dhinacyo badan buu ka socday. Annagu ka culimo ahaan dhinaceenna wax ka wadnay, dumarkeennana allaha barakeeyo, gabdhaheenna walaalaheen muslimaadka allaha barakeeyo, iyagana juhdi badan oo weliba aan dhihi karo dadaalka ugu badan iyagaa bixiyey, iyaguna maxay ahayday dadaal badan bay sameeyeen, welina hawshii iyaga weli waa sii wadaan. annaguna insha allaahu wixii gacanteenna soo galay oo maxay ahayday aanu walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibadba wixii ay la baxeen baanu jeclaysannay maanta in aan xilkeedii ku wareejino. Gabdhihii walaalaheen ahaa muslimaadka ahaana iyagu hawshii weli sidii bay u wadaan. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee clipkan uu soo gaadhayo waxaan ka codsanaynaa maxay ahayday reerkii dhibkoodii iyo culayskoodii sidii unbu u taagan yahay in ay hawshii iyada ahayd qayb fiicanna ay ka qaateen, horena waa ka qaateen inay sii wadaan. annaguna ka culimo ahaan wixii aanu soo ururinay oo walaalaha muslimiinta aan ka soo ururinay in aan maanta ku wareejino ayaanu maxay ahayday ugu nimid hoygii iyo gurigii ay deganaayeen. marka insha allaahu waxaana nala jooga walaalkeen bootaan oo dhinaca miidiyaha maxay ahayday khayr allaha siiyo, horaanna dadkii baahiyey ka mid ahaa, haddana maxay ahayday waqtigiisii iyo maxay ahayday xooggiisaba ku bixiyey arrintaas. isagana waxaan leenahay allah ku barakey, jazaakallah khayr, camalkaagana allah ka dhigo camal maxay ahayday mashkuura. haddana waxaan ku wareejinaynaa wixii aanu soo ururinay oo walaalaha muslimiinta aan ka soo ururinay. waxaan lacagtii ku wareejinaynaa familkii Shukri Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac. lacagtaan ku wareejinaynana waa 500,000 iyo 700,000 oo ah tii aan walaalaha muslimiinta ah aanu ka soo ururinay. marka waanu gudoos taqriiban adig waa 5,000 oo dollar taqriiban qiyaaskii. marka waxaanu ku wareejinaynaa odayga familka Maxamed, waxaan rajaynaynaa isagana inuu naga gudoomay. jazaakum allah khayr, baraka allahu fiikum, aad baad walaaluhu u wada mahadsan yihiin, khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. alxamdulilaah, ammaanadii waan wareejinay ilaahay subxaanahu watacaala waana nagu ilaaliyey intii aan hadda aan lacagta aan soo guraynay. wasuu sheekheena uu sheegay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan familiga uga baryaynaa in macnaha thabaat uu siiyo oo samar iyo iimaan ilaahay uu ka siiyo, inta ruux oo gacan ka geysatana ajar iyo xasanaad allaha siiyo. marka inta baan ugu duceynaynaa wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. siduu sheekh cabdiweli noo sheegay, weli familiga waa dhiban yihiin, degaan maysan helin. marka qofkii wax kusoo deeqi karo insha allahu tacaala si ay u iloobaan wixii dhibaato soo gaaray insha allah waan codsanaynaa biidni illaahi tacaala. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aniga oo Maxamed Jaamac aadan oo qofkii aabihii dhibka soo gaaray, maanta waxay soo booqdeen wadaadihii, ay gurmadeen, waxayna soo gaarsiiyeen alaabtii dadka muslimiinta usoo dhibeen. marka maasha allah waa mahadsanyihiin, islaamka dhan ee gurmadeen dhammaantood waa mahadsanyihiin. wixiina wayna soo gaareen lacagta oo ah 500,000 iyo 700,000 oo shilin oo lacag Kenya ahaan ah, dollar ahaan aadi waa qeyrban 5,000 oo dollar. marka maasha allah waan ka gudoonay dadka walaalaheena. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalaha muslimiinta dhan oo nasoo gurmadeen, ilaah khayraa siiyo, 100% aada u mahadsan yihiin, ilaahay awaalkooda la gudo, ilaahay khayrnaa siiyo. sida arkaysiinba hadda waxaa qoyskan lagu wareejiyey, oo culimmada ay ku wareejiyeen lacagtaasi oo gaaraysa 5,200 oo dollarka Mareykanka, iyadoona aan ilaahay uga baryayno ajir xasanaad aan lasoo koobi karin ka siiyo walaalihii muxsiniinta ahaa barnaamijkan ka qayb qaatay. waxaan idin ka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.